Aslihat ani adiga, da sahiba yang na soma. Aham, ada sahiba nane. Okay, madama sahiba anna waxaan ka rabaa shuruucaha iyo sharciyada u yaal dadka saaxiibada haddii kadib inaan ku sheego oo ku dhaqanno. Okay, muxuu maxaa waa ii sheeg? Turub maa la dheela, dad maa la xamana, lagda maa la ciyaara, wax walba diyaaran waanay, shuruud walba waa kasoo bixi karaa. Okay, madama adiga saaxiibadeeda qaaliga aad tahay, waxaan rabaa inaad garabkayga midig noqotid oo ila raadisid gabar aniga igu habboon oo aan saaxiibo noqono. Ay, dhimo yaqay. Maya, anigu kuma dhibaayo. Waxaan rabaa inaad adiga wanaaggayga oo keliya ka talisid maadaama aad tahay qof karti leh, caqli leh, saaxiibo aan nahay. Waan hubaa inaadan gabar xun aniga ii dooqayn oo aad gabar aad u fiican aad ii dooqayso. Weliba qof karti lehna waa taa waa kugu ogahay asli. Horta hadalkaaga waa sax durug. Aniga saaxiibada ayaan ahay, wax walbana inaan garab kuu sii waayo. Laakiin marka hore gabar adiga soo arag, kadibna ii keen aniga. Halkan ayaan kuu keenaa, waan kaa baroobeynaa inay kuu qalanta yihiin kale. Haddii kuu qalan weys cagee wax ka gala, haddii kuu qalantana adigaa gacanta kaa saaraa. Dad saaxiibaa soo manin, hadalkiisa sax maahan. Okay, dhimale, aniga saaxiib adigoo kale aan muddaan raadinaya, haddana gacanta ayaan ku dhigay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. May, dad saaxiibaan aan waxaas ka badan aan isku leenaa durug. Naayahay, ma taleefanka qabad kiibaa ku soo qaraacaye? Waa jacaylkaagan umaleynaya ka qabo. Na walaal, 50 jeer buu ku soo wacayaa inanka ka qabo. 50 jeer bisaa leedahay? War 100 jeer xitaa ha ii soo wac, naagaha kale u wacaa ka badan. Na walaal, naagaha kale shaqoon baa kala dhexaysa, way wada shaqeeyaan, wax kale kama dhexeeyaan. Haa, shaqaa kala dhexeeya. War ani ninkaas naag haddaa ku arkan kule, timaha kariba ku waa cajiima, iyada dhan waa jijibinaa ku dhehe. Naag dambe anay kuma arki karin. walaal qoladaad doontid ba aad cajiintooda riftid haddaad doontide inanka inaad fahansin ayaa wanaagsan inanka u jilci walaal hadii aad adayga iska daafaatigi fudad kalama wanaagsana walaal hablihiina way maqan yihiin ibraahimna murugo aad u fara badan baa ka muuqata maxaa jira bal ifahansiin xayaad hadday shir qabanaysa inanka maxaa ka reebay inuu shirka u racmiyaysan ahaynna shirkaas waxaa laga yaabaa xayaad oo keliya inuu muhiim u yahay asaga shaqo uu ku laheen naa maxaad ku hadlaysaa inanka waa nin wanaagsan isku meel bay ka shaqeeyaan waa nin boqora maxaa ka dhiman inuu raaco ayay ahayd waa nin halisa waa nin qurux badan waa nin edeb badan ahaa laakiin shaqaalaha way kala sareeyaan asaga waxaa laga yaabaa anigu inanteeda xayaad markii halkan imanaysa waan u duceeyey aabbaheedna wuu u duceeyey inanteeda waa duca qabta intaasoo duca iyadoo qabta maxay inankan garab u sii waday wax ugu qaban waday halkan kaga tagta cilad inay kaga tagta mabay ahayn inanteeda waanu soo duceeyey maxay tahay waxaanay samaynayso inanka inay garab qabata sooma ahayn walaale gabadhan way la khaldantay aniga qalad weeyaan waxni yaqi waa ku fahmay u kaadi bal horta adiga teeda kale wiilkan aniga eedada waa wiil dheeman ah lagama yaabo xayaad inuu dhib u geysto aniga midaas kaa hubo hayaa may socdeen micnaheega waxaan ka wadaa ibraahim asaga nolosha wax badan ayuu ka yaqaanaa garabna uma baahno ee laakiin xayaad iyada nolosha waxba kama taqaano waxay u baahan tahay garab naa dhegeysa duqanya xumeys wacdan kugu dhe anigu inanka waxaan doonayay inaan sadaxo noqdo inanteedana silis dahaba u xira ayaan doonayay balse adigu maxaad tahay waxaad ka sheekinaysa maxay tahay naarada naga tag waaba sadaxdaas ilaa hadda adigu waaba isqasbaysaa ilaan gabadhaada ma u taqaanto sida ukunta loo jibiyo alaabta loo dhaqo cuntada loo kariyo waxaad taqaantaa goormaana guursanaa dhegeysaan ku guurinayaa inanteeda waxba kama sheegi kartid ma kuguri nacaskii xumaay shaarbaha weyna hadduu ku walaaqay inanteeda ma walaaqi kartid sharafteeda wuxu dhimaysana ma sheegi kartid laa dhegaysaan kugu yiri markiigi hore anaaba kaa qaldanaayo adigoo kula sheekaystay inaan kaa neefiyana mabay ahayn naa bal ii waran wiilkan eedadu ahay wax kama sheegi kartid markaad rabti inaa arrimiisa iila hadashidna waa inaa waddo toosan iila soo martaa ma fahantid haddii kale waa kuruugaani asli xagga ila fiirino xabadan way shidan tahay tanaanba ka bilaabaynaa ka warneen maasha allah aad ay u qurux badan tahay dooqaaga khatar waay arrintan iyo dee anaa gudagalaayo iga dambe adiga iga dambe maxaa oo ku raacano ani waa istuusina ukaadi yarta waa ku salaamay marka hore magacay waa durug qoftaana saaxiiba ayaana hay hay horta marka koowaad waa ku salaamay marka xigtana haddii aadna raacdid oo aan soo wada caweyna sidee u aragtaa aniga qoftaan